kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka haweenee raadiyaha UTV ga City. Waxaan ahay Abuukar Cali Cadaawe. Khudbada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Cali Guudlaabe oo shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeelle, dab koronto oo baabi'iyay guryo dhowr ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shil khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Khardo ee Puntland, ganacsiga magaalada Boosaaso oo dib loo furay, maamulka gobolka Banaadir oo dowladda Talyaaniga kala wareegay agabyo kala duwan, wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo la wareegtay mashruuc loogu talagalay barakacyaasha Soomaaliyeed, xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo shir jaraa'id ah ku qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan Jubaland oo ka qaybgalay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo laga sameeyay magaalada Kismaayo. Khudbadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal warka raadiyaha UTV ga City oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar u diyaar garowba asigii oo faahfaahsan. aynu ku horeynay saaxiibyaal, sida hordhac warka aad ku daawanayseenba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeelle. Cumar Guux warbixintana inoo faahfaahiyo. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo ay soo xaadireen inta badan siyaasiyaasha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowliyaasha xukuumaddii waqtigeedu dhamaaday ee Hirshabeelle. waxaana ujeedka ugu weyn ee shirkan u ahaa dhageysiga warbixinno madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen uu kaga dhageysanayay siyaasiyaasha wasiirada waxbarashada Hirshabeelle, xaaladda guud ee deegaanada ay ka arrimiso Hirshabeelle. siyaasiyaasha wasiirada waxbarashada uu madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ka dhageysay warbixinnada ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha, caafimaadka, amniga, warfaafinta, ganacsiga, boosada iyo isgaarsiinta, gargaarka ganacsiga iyo duulista hawada. Mid mid ayuu madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe uga dhageystay howlaha ay wadaan xubnaha ku simayaasha u ah wasaaradda Hirshabeelle ee dhowaan madaxweyne Cali Guudlaabe uu ku dhawaaqi doono. sida la filayo, waxaana arrimihii laga sheegay ka mid ah: kow, hannaanka amniga iyo xoojinta awoodda booliska oo agab iyo tababaro la isugu darayo, iyo samaynta ciidamo daraawiisha oo u gaar ah dowlad goboleedkan Hirshabeelle, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ammaanka deegaanada Hirshabeelle, iyo wanaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Hirshabeelle. labo, si ambaqaadida dhismihii golaha deegaanka oo ay ku mashquulsanayd wasaaradda arrimaha gudaha. saddex, u diyaargarowga doorashooyinka dalka oo ay martigelinayso Hirshabeelle xildhibaano matalaya baarlamaanka labada aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. afar, halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dadaalladii wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay yareynta iyo ka hortagidda cudurkaas. shan, samaynta ganacsi ee ku foogan cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha bubiga Shabeelle oo jaray wadooyinka muhiimka u ah isu socodka ganacsiga Hirshabeelle, kaasi oo sababay sicir barar baahay. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa lagu gurufayay shirkan oo ahaa mid ahmiyad gaar ah uu siinayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe si uu u helo xogo rasmi ah oo ku saabsan xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle. waxaana dhageysiga warbixinada kadib, madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ku adkeeyay siyaasiyaasha golaha wasiirada gudashada howlaha iyo waajibaadyada horyaalla si dadka ku nool dowlad goboleedkan Hirshabeelle ay u helaan adeegyadii dowliga ahaa ee ay mudnaayeen. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV ga City, Jowhar. Boosaaso. ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maanta dib loo furay. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki loo furbixintan ha inoo dheereeyo. ganacsiga magaalooyinka tirsan maamulka Puntland ayaa dib loo furay iyadoo maalmihii u dambeeyey uu xirnaa inta badan ganacsiga maamulkaasi ee Puntland,
qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaas ee gobolka Bari ayaa sheegay in furitaanka suuqyada uu yimid kadib markii amar uu ku bixiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in la furo ganacsiga lana qaado lacagaha shilinka Soomaaliga ah. bangiga ee geeyaan wixii door hayaan la isku bedelo marka runtii qodobkaas aniga muhiim bii la noqdo shakhsiyan in waxa weeye bangigu lacagti u bedelo oo sarifo sarifka la xareeyo marka aad dhawto suuq dheelni tirmo cashka iyo dollarku sidaa darteedna dadka dayrta oo masakiinta oo u badan cashka isticmaalana ay cashki waxa weeye ay u shaqeeyo waxa la yimid madaxa meel ka sareeyso la taabta ma jiraan mudana madaxweyne aad baad u mahadsantahay waa qaadanay waxa weeyeen go'aanka soo jeedisay shacabkana waxaan rabaa inaan u jeediyo in amarka madaxweynaha la qaato ama wiirti ka soo baxday madaxda maamulka goboleedka Puntland oo ugu horeeyay madaxweynuhu runtii aadka badan meeyo waxaan leeyahay madaxweynuhu waa salaaman yahay shacabka Puntland waxaan soo dhaweeyaynaa go'aanka madaxweynaha ka soo baxay Puntland hadana nahay dhalinyarada ka ganacsata ee suuqa waan soo dhaweeyaynaa go'aanka madaxweynaha oo u jeedaa saakanagu waan noo fariyay suuqa ee meheraday oo noo fariyihiin walina waxa waaye waxaan ka warsugeynaa luguma filna hadalka uu madaxweynuhu ku hadlay waxaan ugu filan digreeta soo baxda oo cad oo lagu bayaaninayo in dollarku bangiga qaadanayo cash kana qaadanayo min waan toosay dan soo furan yahay waxa weeyaan maanta soo adeegannaa dhamaan soo furan yahay waxa kaliya xiran waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee kaliya xiran ganacsiga yar kala furan yahay suuqa dhanka kala wajidan oo furan yahay madaw maalmahan xidna suuqo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ma sha Allah suuqa oo jeedan maanta aad buu furan yahay muddo isbuuc ah waxaan maleynayaa waxa ku jiray jahwareer iyo qalalaaso keentay lacagti socon weyday saa darteed markaa waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ka soo baxay madaxweynaha furitaanka ganacsiga magaalada Boosaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii madaxweyne Dani uu amar ku bixiyay in la furo ganacsiga oo maalmihii u dambeeyay hakad galay diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga awgii Zakariya Cismaan Cabdi raadiyaha ee Televisionka City magaalada Jawaar dabab iyo guryo door ah ayaa ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Umar guux warkaan marka la sii dheereeyo dab ayaa ka kacay guri ka mid ah kuwa ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan gudaha degmada Hodan kaasi oo geysay qasaarooyin kala duwan qaar ka mid ah dadka ka agdhowa guriga uu dabka ka kacay ayaa bilaabay iskaashiga dhanka deminta dabka ah balse tabartooda iyo dabka halkaas ka kacay oo aanan isku dhigmin ayaa sababtay in uu sii fido isla markaana gaaro ilaa iyo shan guri oo ka agdhaba halka uu dabka ka kacay gaadiidka dabdabiska maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay daqiiqado kadib waxa ay ku guuleysteen baqtiijinta dabkaana gurigaasu ka kacay aad u jeedo gurigaanu qabadsiiyey gurigaanu qabadsiiyey gurigaas guri ku sii xigu qabadsiiyey ma garad meeshan waxa ku baabaday afar guri iyo hantidii taalay dadkaana guri aan degan oo dad masaakiin nolosha lala dirayaa bariiskii si lagu heli karaa gurina ma dhisan karaan ilaa kuma darnaaday islamaanta qof waxa wooda oo hadda dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro hadda yaa wax u qaban kara waayey oo wax su'aala yaa wax u qaban kara alxamdulillah shukr rabbil alamin qidna uga ma dhaawacmin cidna uga ma dhiman kani wuxuu ka koobnaa afar qol kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol ka uu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo 5 qol wax saas unaad iyo jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka kacage wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo jikadoodii alaabtoodii madka guryaha markay bas beeleen oo qiiqii jingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male bajaaja xirtay baabuuraa xirtay waxba xiray baa lalahaa anigoo beerta gudaha ku jira waxaa saaran qiiq baxayo qiiq baxay markaa waxaa saaran guriga geeska markaa dabka qabsaday inaan ku gubinaa rabnaan galno waxaan ku soo deynaa alaabi markaa ku soo deynaa dabkii kale nagu soo qabsaday guriga labaad markuu qabsaday kii saddexaad oo soo qabsaday kii afaraa oo soo qabsaday waxaan ka gaarnaa waayna jeengadii iyo wixii meesha ku burburay kabacdan dabdamiskii mar la baabeeyo oo maadan oo wixii oo bir loo bixi la waayo oo lagu gubtay soo galaa illaa sidad guri afar guri waa afar kan la gaagay jiraa inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka kaca dabab geysta qasaarooyin hantiyadeed oo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu sheego
إن أو عابنا يودد كأي جريها كجبتين عمر جوه هذه هي تي في جستي شوهر شيل خسارو سببي أيا كدا عي مقالة خردو أي بنتلان ماهر توكل أيا وركان سيفا فاهنا يا شيل جاري أو سببي خسارة يسوق جرا دمشا يا دابع أيا كدا عي قيبك مت أهجبل كبنتلان وتقان كركار شيلك أيا سيجار أوحى وجود عي مقالة قرنا أي جبل كاسي كدي بمركي أي سكول عين موتادة بجاج كا يا جاري يا راحة انت لحقي جي لبقف او لبضو ذبك لأخاوضه موتادة يا قبد سارنيت وحانا داوا حوغان اوسو جاري قبدا وحانا داوا حوغان اوسو جاري قبدا وحالت اذك جشي لغونا الضبيبة يوميت كميت اسبتالة كويا لما قالة قرر اي قبل كاركار وحا قوبتا اساقا بحصدي وحا قوبتا اساقا بحصدي سيدا انوارك كوهينو وضيه غاريغ راحادا اي شيلك لقلي موتا دا بجاجكا ولي مجيرو قساري انتاسي دافسن اولا سو شيغا يو ماهر عبد اسحاق راضيها يو تلفشن كسيتي مقالة دا جوهر مامولكو قبل كبنادر ايا اقب كلدوان كلاوريغي دولاد تليانيغا عمر قوح ايا مركا الوركان سيدي رينيا maamulka gobolka banaadir ayaa qalab wax looga qabanayo waxa uu kala wareegay saraakiil ka socotay mid ka mid ah dawladaha garabka siiya Soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa saraakiisha sarsare ee cutubka dawladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya kala wareegay deeq ka koobneed agab dabdamis iyo doon kuwaasi oo lagu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo muqdisho umar maxamuud maxamed umar finish iyo gudoomiye ku xayanka arimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka bas muamir shakeeti ayaa dawladda talyaaniga uga mahadceliyay agabkan ay soo gaarsiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka talyaaniga cutubka ka jooga magaalada muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya hadaanahay maamulka gobolka banaadir ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arimaha bulshada een hoola badan ay ka soo qabteen magaalada hadeen noqon lahayn dadka dhibaateysan gurmadkoodii u geeyeen raashin hadeen noqon lahayn toobarrada hadeen noqon lahayn gurmadka degdega caafimaadka MCH-da garoomada isboortiga een wadooyinka een sidoo kale qayb ay ka qaataan aadan ugu mahadcelinayna hadaan nahay maamulka gobolka banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeyay waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada magaalada muqdisho aqalka dawladda hoose waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaaneeti aad iyo aadan u soo dhaweynaa halkaan noogu yimid ayagoo noo wada daaq taliyaha ciidamada midowga yurub ee soomaaliya iyo madaxa simic yurubiyaanka runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah gacan ayay ka geystaan mar walba haddartaana waxa ay keeneen doontaan hadda gadaasheeda ah iyo qalabka ay ku labistaan yani tiimka ama kooxda dabdamiska runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yani kaalmada noocan oo kale ah doontaan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada in kooxdan u tababaran hawshaas ay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka ayagoo markaas yacni doontaan isticmaalaya doontaan marka talagalkeedu waa sidaas maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad degdeg ah oo khatar ku ah bulshada ama ha ahaato dab kacay ama ha ahaato daadad ama ha ahaato guri soo dumay ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka banaadir runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen way badbaadiyeen wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan runtii
مادام وحيابها يعني أباهين يعني كوحدان أين كحق بترنين حقا لغالها إيا قلب كبا عد كستا أو سيدا كوحدان أما تيم كانوا كالاقا عنك جيزتا أيان نتقان سودا وينينا وأنا أقوم هاد علينينا تيم كا يوروبيان يونيان إيو يعني تاليانيكا دذلك أي مرة بقى لجرب تاجيهين ما بروح قبل بنادر قارهان كوحدة دب دمس عمر جوح راضيها يو تي في جستي جوار وزارة الجرجال الصومالية يا لوريك تي مشروع لوجو تلاقي بركة عيش الصومالية ماهر توكل يا مرك لور كان سيد رين يا وزارة الجرجال كحكومة الصومالية أو شاعس هنا يا لوريك تي مشاريع يا لوجو تلاقي إن لجو عابيو dadka barakacyaasha ee ku dhaqan guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in deeq timir ah dalka soo gaartay lana gaarsiin doono barakacyaasha ku sugan gobolka Banaadir waxaana ay u mahad celiyeen hay'adaha ka qayb qaadanaya caabinta dawladda gaar ahaan dalka ay soo barakiciyeen colaada iyo ee ku dhufatay qayb ka mid ah Soomaaliya in ay soo socoto timirtan soo gaaraysa gobolka Banaadir ee degmooyinkiisa gudoomiye horeyanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir markasta waxaan ka shaqeynaa oo gudoomiyahaana gobolka magaalada Muqdisho og yahay wixii ku saabsan wixii loogu talagalay gobolka Banaadir maanta 300 oo tan oo timira oo halkan soo gaartay loogu matalgelin gobolada kale laakiin waxaan ku ballansanahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga sameynayo inaan isla bilowno mashaariicdaas 2022-ka haddii Allah awood u ogolaado waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaradda wasiir xigeenka oo la sii dhameystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga dadkii munaasabka u ahaa degmooyinka inay gaarto waxaan rajaynayaa haddii Allah awood u ogolaado in intaa iyo ka badan uu noqon doono waxqabadka iyo wada shaqeynta ururka Islaamka iyo markas ملك سلمان فلاقضا إنسانيقا بنا هذا النمو صوماليضا إيو سعوديقا أو أح تن مانتا عن هذا كان أمو تشوقنو ولالا سعوديقو إنبضا أي نقرأ غيب قاتل مشارع دون وكلا مركلا وحن إسلاي هاي مركز كاني وحوون غيب كي هاي حوشنتا ولا النمضا وان هو حنبليين إياه waana ku amaanaya jazakumullahu khayran ahsan jazaa walaalaha Soomaaliyeedna way ogihiin waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan muhtaajinta baahan waxaanan rabaa in Malik Salman relief agency inay si laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan waanan runtii mar kalena waan u mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inay waqtiga ugu habboon ay gaari doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay waxaan mar kale u mahadcelinayaa shaqaalaha hawlwadeennada iyo madaxda iyo madaxda Malik Salman Relief Agency oo shaqo weyn iyo hawl badan halkan ka soo gaadhay hay'ado kala duwan oo gargaar ah ka hawlgala dalka ayaa horey uga soo qayb qaatay caabinta bulshada Soomaaliyeed iyo haddana wada sida ay u garab istaagi lahaayeen ummada Soomaaliyeed Maahir Cabdi Isxaaq Radio iyo Television City magaalada Jowhar xilibanada xasanada laga qaaday ee Puntland ayaa shir jaraa'id waxa ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimada Puntland Umar Guux warkaan markalaasi dheereeyo waa xilibanada xasanada laga qaaday ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee maamulkaasi waxaana ay tilmaameen in halka qaadistaas iyadoo ahayd mid markaasii wax kama jiraan ah
haddana loogu daray in loogu hanjabo in dacwadahooda loo gudbiyey maxkamadaha caalamiga ah ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xildhibaanadan oo ka kooban ilaa iyo 8 mudane ayaa waxa ay sheegeen inay sugayeen in maxkamad la horgeeyo, hase yeeshee baraha bulshada ay ku arkeen warqad markaasi iyagu loogu sheegayo in xukunkooda la wareejiyey. Xildhibaanadaasi ayaa ka sheekeeyay arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah. Intaasi marka way dhacday, annagu waxaan aaminsanay in ciqaabta xeerarkii meesha ka soo jeediyey inayan wax sal yeerad lahayn, laakiin waa ku aamusnay, waxaan u aamusnay ujeeddadeedu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci ah u leedahay inay waxaadan u lahayn, insha Allah halkaas ay ku kala cadaaneysaa. Waxa weeye markaa sida dastuurka qodobka 27 uu qabo farqadiisa afraad, qofka haddii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 jeer gudahood maxkamad lagu horgeeyo. Anagu waxaan sugeynay in maxkamaddii nala horgeeyaan sugeynay, mana dhicin. Haddii waxa weeye sagaalkii taariikhdu maanta waa sagaalkii waa 10 Soomaa maanta, sagaalkii bishii 12-aad baa Facebookyada waxaanu ku aragnay warqad la leeyahay xukunkeennii waxa loo wareejiyey idaari. Ma garan karno sababta loogu wareejiyey. Waxaana gelaya garyaqaanka dowladda, xeer ilaaliyihiina soo eedeeyeyna oweysiin baa la siiyey. Oo waxaa la yidhi ninkii dhammaa oo kiiska inuu soo bandhiga laga sugayey, kaanama isagoon kiis soo jeedin baa laga dhigay ogeysiin baa la siiyey. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa in arrintaas bal wixii sharciyaqaana iyo wixii saaxibulcaqliya inay arkaan waxa ku jira 48 hours baa xaq loo lahaa in la horgeeyo maxkamadda eedeyntii uu soo jeediyey na lagu caddeeyo. Ma dhicin. Sagaalkii bisha ayaa waxaa lasoo saaray iyadoo leeyahay idaari baa laga dhigay. Garyaqaanku dadku u doodayaan anagu ka mid nahay oo dowladdii annaga ah Soomaad garan, annaga iyo garyaqaankana wax naga dhexeeya ma jirto, ciqaab uu nagu soo oogeyna ma jirto, meel uu kiiskan ka soo galana ma garan karno. Waxaana la mudeeyey 10-ka bisha 12-aad 2020. Ummaddu waa garan kartaa 10-ka bisha 3-dii bisha ilaa 10-ka bisha inta u dhaxaysa, taas oo dastuur ku tumasho cad ah. Waayo dastuurku waa idiin sheegay qodobka 27-aad farqadiisa afraad waxay sheegaysaa waa ku celinaya, waa ku celinaya 48 hours in maxkamadda lagu horgeeyo qofka lasoo eedeeyo. Marka waxa weeye sidii la rabo baa laga yeelayaa. Waxaan u qabannay wareysigan u bixinaynaa inaan caddeyno arrimaha, arrimo badan oo la xiriira arrimihii socday. Waxaan caddeynaynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare sida laga sheegay miidiyaha, oo maxkamaddu ay ku been abuuratay mudanayaasha la xiriira dacwadaani, wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda. Waxaa kale oo aan caddaynaynaa dacwadana ku soo eedeeyey inaysan oo aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah, waxay ahayd dacwad ciqaab ah sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey kagana dooday. Taasina waa tan keentay in xasaanadii mudanayaasha muran la geliyo. Haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul, taasna waa jaf sharci oo jafafkii hore sharciga la raacinayo oo lagu tumanayay oo ay maxkamadda sare gelayso samaynaysana. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysa in sharciga loo isticmaalayo sidii la doono. Arrintaas waa muhiim in la caddeeyo oo ummadda loo caddeeyo. Waxaa iyana muhiim ah oo qodobka 3-aad in la caddeeyo inuusan ikhtisaas u lahayn garyaqaanka guud dacwadana loo haysto, oo xeer ilaalintu ay u jeedisay dacwad ciqaabeed inay tahay. Waana sidii markii horeba aan xusay tan keentay in xasaanadda mudanayaasha laga hadlo waa falkii uu nagu soo oogay xeer ilaaliyuhu. Annaga wax naga dhexeeyey garyaqaanka guud iyo annaga ma jirin
garyagaanka guud wuxuu difaac u yahay sida dastuurka ku xusanba wuxuu difaac u yahay dawladda dawladduna waxay ka kooban tahay awoodo saddex ah garyagaanka guud marka inuu dacwadeedii soo farageliyo oo la yidhaahdo waxay dacwaddu ka dhaxaysaa mudanayaashii lasoo eedeeyey ee garyagaanka guud waxaan u aragnaa inay tahay jaf sharci oo jafaftii hore iyo khaladkii hore oo la galay la raacinayo waxaa iyana muhiima in la caddeeyo oo khaladaadka muuqanaya ka mid a xeeraaliyaha guud oo na soo eedeeyey waxa uu ku leeyahay warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ogeysiin oo warqadda ku leeyahay taasoo baal marsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla caddaynaysana in aanan wax dembiya gelin mudanayaashaana aysan wax dembiya gelin arrimaha dacwadda la xiriirana ay ahaayeen arrimo siyaasadeed waxaa muuqanaysa inuu xeerlaaliyuhu doonayo inuu ka xeeladaysto dacwaddii uu shalay soo oogay oo uu ku codsaday in dembi dhacay in xasaanadda lagu qaado uu yidhi dembi baa dhacay waxaan xaqiijinay buu yidhi in dembi dhacay baaritaan baan samaynay waxaa jafafkii sharci ahayd oo uu ka galay baarlamaanka ka mid ahayd xeerlaaliyuhu inuu dacwad ooga noqday xukumana noqday xirana noqday tii dembigii marka uu galay oo khaladka ahaa yuu doonayaa inuu ka xeeladaysto oo yidhaahdo waxaan garyagaankii guud baa dacwaddan idaarigaa qaadaya waxaan soo xusay qodobkii kowaad in wax dacwaa oo annagu ashtakaayo aan gudbinay aysan jirin annagu waxaan ahayn haddii la raaco sidii xeerlaaliyuhu uu markii horeba ku dacwooday eedaysanayaal inaan marka annagii nala ka dhigo nala madax goosto oo la yidhahdo warqad bay gudbisteen runtii waa jaf islaamnimaday jaf ku tahay dastuurkay jaf ku tahay xeerarka yani habka ciqaabta iyo habka maaragtay nidaamkaba waxa weeye jaf bay ku tahay. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb gashay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arke ayaa warbixintani sii faahfaahinaya. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ka daahfurtay sharciga daqliga muwaadinka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Kismaayo, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada reerka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay muhiimadda sharcigan oo u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana ugu shaaciyay waxa uu waddanku ku horumari karo daqliga. Si uu hadalka u dhigay wasiirka, waxaan soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland, marti kuma tihiin, haddee waa magaaladiinnii labaad. Sidaas laaligeed howlihiinnana waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo. Ruux walbaba waxaan maxaa tiraahdaa ku boorinaynaa in si maxaa tiraahdaa laafuran ah oo niyasami ah oo maskaxdu joogto maxaa tiraahdaa xaadirka tahay in lagu falanqeeyo arrimahaas. Intaas ayaan idin farayaa. Midda kale, waxaan u baahannahay in waqti walbabaaba canshuurtu maxaa tiraahdaa in ninka muwaadinka qofka muwaadinka uu bixiyo canshuurta waa muhiim, maxaa yeelay waxaa wax loogu qabanayaa bulshada. Bulshada haddaanan canshuurta aysan bixin, haddee kaabiyaasha maxaa tiraa dhaqaalaha iyo maxaa tiraahdaa waxyaalaha muhiimka lama samayn karo. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ayaa laga sameeyay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Zaki Loof ayaa warkan marka la sii dheereynaya. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal lagu xaqiijinayay amniga waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Ciidamada ayaa howlgalku waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goysha xaafadaha magaalada Kismaayo. Afiyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jaamac Axmed Xasan, ayaa warbaahinta uga warramay howlgalka iyo waxa ay ku soo qabteen. Xaaladeeda waa la socotaa, shaqooyin ballaaran baa ka socda, shaqooyin amni baa ka socda, kuwa ay isku kaalmaysanayaan oo ay ka wada shaqaynayaan shacabka muwaadiniinta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada laamaha amniga booliiska.
oo u heelan heegan buuxana ugu jira had iyo gooraale sidii ay ku sugi lahaayeen amniga dadkooda dalkooda nafta dadka iyo maalka shaqadaas waa socotaa si wanaagsan bay socotaa habeen iyo maalinba waa socotaa waxaa la baarayaa gaadiidka waxaa laga hubinayaa dadka gaadiidka isticmaalaya iyo kuwa rakaabka oo saaran intaba in la xaqiijiyo si loo sugo ay u caddaato gaarigaas iyo dadka wata kuwa saaran iyo darawalkiisu inay yihiin dad muwaadiniin ah oo aan dalka dhibaato iyo arbush iyo khalkhal midna aan ku samaynin cid kasta oo laga shakiyana waa waajibaadka ciidanku uu ku shaqaynayo si loo saxo ilaa sixitaan buuxa looga gaaro in la sii wado baaritaankiisa isla mar ahaantaas magaalada laftigeeda waa dareemka dhaa waxaa la laba jibaaray shaqadii iyo sistamkii amni oo ka socday waxaa loo laba jibaaray waa garan kartaan xilliyada hadda markan la gelayo waa xilliyo siyaasadeed waa xilliyo doorashooyin ay dalka kusoo fool leeyihiin waa xilliyo cid kasta oo nabadiid ah ama caadaysata waxyeelada iyo dhibaataynta shacabka ummadda soomaaliyeed ay ku talagalaan in ay sameeyaan dhibaatooyin assassinationo mishino iyo qaraxyo iyadoo taas laga duulayo si looga badbaadiyo dalku uga nabadgalo dadkuna uga nabadgalo waxaa la sameeyey in la laba jibaaro howlaha amniga oo dhan gaadiidka baaritaankiisa dadka keliya ma ah lama ogolo xitaa gaari beerson ah oo aan bannaanka ka muuqanayn gudihiisa cidda ku jira inuu ka shaqeeyo magaalada waa amar taas ka baxay weeye waa amar la faray ciidanka ammaanka oo ku shaqale waa dareemka dhaan oo dariiq kasta iyo isgoos kasta iyo wado kasta iyo jid kastaba sida ciidamada ugu taagan yihiin iyagoo heegan ugu jira 24 saac 12 kamankii 12 kumanaa taagan waana waajibaadka loo diyaariyey waxaana ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maantay Jubbaland ay tahay meel ay ka jirto nabad xasilooni iyo kalsooni qofku uu ku qabo meel kasta inuu ka danaysan karo meel kastoo murad kaga xirmana uu kaga soo fushan karo howlihiisa isagoo ku kalsoon Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar guud ahaan waxaan intaasi ku soo gabagabeynayaa saaxiibyaal warka raadiyaha iyo TV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe magaalada Jawhar warkan sida aad la socoteenna waxa idin la socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Maxamed dhanka iyo farsamada iyo kaamirada maanta waa saaxiibka Cumar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono warkan kiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo isma dhaafno